ciidamada Masar iyo maarkaysay ciidamada Ethiopia ee dalka Soomaaliya laga saari lahaa ayaa war ka soo kordhay daqiiqada ka hor. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaa lala wadaagay warqad ay soo direen beesha caalamka. Warqaddaasi waxaa looga dalbaday oo la yiri gebi ahaanba in ciidamada Ethiopia dalka Soomaaliyeed ay sii joogi doonaan. Waxaa loo sheegay inaysan imaan karin ciidamada waddanka Masar ka socda dalka Soomaaliya. Riyadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayey in masaarida dalka Soomaaliya uu ku soo geliyo isla markaana daarood iyo digil aw mirifla uu ku qabsado halkaasi ayay ku baqtiday. Golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo ka kooban 5 waddan ee fiitada leh, Ilaahay baa awood leh, Maraykanka, Ingiriiska, Shiinaha iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo weliba maarkaysa 10 aan joogtada ahayn ee labadii sanaba mar ay ku kartamaan dunida inteeda kale ayaa maalinta biri ah waxay u kulmi doonaan arrinka ciidamada cusub ee Soomaaliya iyo kuwii hore u joogay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu yiri haddii Ethiopia ay ka baxdo dalka, warqaddaasi ayaa lala wadaagay, waxaana lagu yiri maarkaysa jawaabta waa in daqiiqad raalli ahaada. Waxay macnihi interruption fara badan baa jira. Raalli ahaada maarkaysa waa idinku soo celinaa meeshaas codka inuu go'aan u maleeyaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa daqiiqadii ugu dambeeyey waxaa lagu yiri maarkaysa jawaabta waqtigu uu soo idlaaday, ma rabno jawaab soo dahda, haddaad jawaabna siinaysaa. Ciidamada Ethiopia way ka baxayaan iyo kama baxayaan? Ciidamada Masar waa ka noqday, waa joojiyey ima joojin? Berina waxaan u kulansanahay baa lagu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha ammaanka ee qaramada midoobay waxay u kulsa Security Council-ka in ay meel mariyaan maarkaysa magaca cusub ee ciidamada Soomaaliya jooga ee ajnabiga ah. Waxay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka dadka lacagta dhiiba waxay ku dheheen ciidankan hadda jooga ayuunbaa magaca loo bedelayaa, laakiin askari ka socda Masar Soomaaliya jaan ma soo dhigi karo, askari ka socda Ethiopiana dalka Soomaaliya lagama saari karo, sidooday u joogayaan. Haddaba shaki waxaa jiray in Ruushka iyo Shiinaha ay diidi doonaan in maarkaysa Ethiopia macnihi ay sii joogaan Soomaaliya, taasaa golaha ammaanka shaki laga qabay, laakiin way xaqiiqsadeen beesha caalamka 5 fiitada leh waxay isku raaceen in loo codeeyo Ethiopia inay joogto. Maxay tahay taasi? Yacni Ruushka da Ethiopia ma diidana Soomaaliya inay joogto danbaa ugu jirta, Shiinahana Ethiopiaanka inay joogaan Soomaaliya danbaaba ugu jirtaba. Waxa weeye waa kantikre Abiy Axmed oo ay ka caawinayeen. Marka Ruushka iyo Shiinaha awalba way isla jireen iyo Ethiopiaanka, laakiin maarkaysa Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa go'doon saaray, iyagiina hadda maarkaysa waa tii ay andhaweyd sirdoonnadoodu ay ka degeen Addis Ababa. Taasaa keentay marka xalay toole in Abdicasiis lafta gareen, macnihi Abi Axmed uu telefoon u soo diro lafta gareen, isla markaana fariinta livekan livekii ka horreeyey aan idinkula wadaagay qaybo ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud dhegta ugu dhibci la yidhaahdo. Marka waxay ka dhigan tahay middaasi Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fashilmay, masaaridiina hadda inay taagan tahay annaga Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarkaa naga jabisay hadday leeyihin masaarida. Lacagtii aan rabnay inaan Soomaaliya ka helno maarkaysa qandaraasyada already ciidamada Masar raashinkooda waxaa kala qaybsaday rag hawiye ah, gaar ahaan hiraab u badan ayaa kala qaybsaday in maarkaysa raashinka iyo maarkaysa macnihi saliidda iyo cod ma jiro, saliidda iyo sonkorta iyo cod uu jiraa, waxaasoo dhan in loo kala geeyo rag baa qandaraaska ku qaatay. Marka maadaama ay sidaasi tahay, dadkii qandaraasyada la siiyey saadka ciidamada masaarida iyo qudradda loo geynayo xarumahooda rabay inay ka taajiraan cawada oohin ayay ooynayaan. Marka golaha ammaanka ee qaramada midoobay warqaddii ay u soo direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, masaari ma imaanayso Ethiopiana ka bixi maayo, waa u aqbalay natiijadaasi. Marka beritoole golaha ammaanka ee qaramada midoobay warkaasay soo saarayaan, waxaa loo kulansan yahay Soomaaliya. Warku waa ku dhacay baan u malaynaya. Marka daayo waxaan ku dhahay Jabuuti nafsadeeda geeli reer galbeedka ninka ugu dambeeya macnihi Soomaaliya u daba fariisanayaan weeye, maadaama daqaanadooda uu ku jiro. Warqad bay u soo dhiibeen guddoonka baarlamaanka iyo wafdigiisi Xasan Sheekh Maxamuud ku socota oo maarkaysa reer galbeedka qorshooda. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud wuu fashilmay. Su'aasha isweydiintale waxaa weeye
هدي مصاريدي أني إيمانينين هدي يويري موسيفيني وأياندو إذ عشرات إسدب جوجة حسن مركو أتقاي هذا الذي نحمري أنا إذن لو ذاقني ولها مصر هدا أبدال كان كانت أديقنا أنك مسؤول كامنهين دقال كانت أقيد ونحمري حسن قفي عود حقوك قبان أياما مركا ديقلي أو مريف لو أدين كانت قوليستي محاد قوليستين حضر مدارات كيلا ديقاي وعلى إتوبيان أتهين ساس لإذن دهاي فرينتيني أدون كو قاطي وانا لا فسر إلهي باكو مهدسن شعب كرير ميلا ويكو مهدسيين أنجنا معنى لا شكر على واجب الدنيا وين الضاوطة وحي وانو فسرنا هذا ما فهم إيسا مارك ديقل أو مريف لا تقول إيستي ديقل أو مريف لا وحي دين مصاري دول كان اللي كيني مايو خوب كيدانا لغو قراحي حدين اللي كينا ينا صاحبو مسجواء يعلنر جيسو دول كهوية جيسي دهن marka masaaridii la rabay in shabeelada hoose lagu qabsado masaaridii la rabay in bay iyo bakool iyo gedo iyo dhulkan lagu qabsado finita la musica marka abdi asiis lafta gareen in somehow in kasto dal iyo dibad dadka digli mirfla ay qabjabeen hadda laakiin markaysa waxaad moodaa in dagaal xulus uu ku jiray oo abi ahmed hadda markaysa telefoonka u soo dirayo oo xalay tole markaysa daay aan idin la wadaagay iyo golaha amaanka ee qaramada midoobay oo xasan ku yiri etiopiyaanka way joogayaan saaxiib xasan sheekh maxamuud markay in dhagta looga kaajay marka xaguu qof yood uu ka fulinayaa marka aw af gambi soo ku qabsan kara ciidanka ka baxay muqdisho ilaa iyo looyi cabdisay ku qabsan kara ilaa iyo macni gaari waasay ku qabsan kara ilaa iyo markaysay macnihi gedo iyo kismaayo macni say ku qabsan kara hadaan raali laga wada ahayn macali gaaf iyo waxaysla kaligiisa qabsan kara Soomaaliya oo dhan that doesn't function marka macnihi masaaridii lagu tashanayay oo macnihi ilaa iyo 10,000 inta la sheego ilaa iyo 10,000 la soo galiyay la rabay ee calooshood u shaqeystayaashi wixii oo dhan way banjareen ay baa lagu galiyay marka digla oo miriflow markaysay dhulkiini in la qaata loog macnihi loo ballamay ayaa markaysay loogu talagalay siiba shabeelladoosa ugu horeysay maantay hawiye waad isaga filantihiin xasan sheekh maxamuudna markaysay macnihi tabar male war ku tuntaan idin dhahay nimayow jilbaha qabta dhulkiina ka soo saara wixii qoryo sita maantay idin gashay masaaridana sababtiina ayay ku joogsatay golaha amaanka ee qaramada midoobay waxay dheheen hal askari oo masar lama keeni karo hal askari oo etiopiyaan kama baxay dalka soomaaliya haddii etiopiyaan uu baxo reer galbeedka waxay dheheen iyo macnihii shanta fiitada leh xasanow askari ajnabiyana ma la keeni karo shilna kuma siinayno adaa yaqaanisaad macnihii dowladda u hogaaminaysa finita la musica finita la musica finita la musica ilaahay baa ku mahadsan annaga macnihii ma boodboodayno laakiin waxaan dhahaynaa rabbul caalamiin oo adaa ku mahadsan makrigii loo dhigay digil aw mirifle iyo makrigii loo dhigay daarood iyo makrigii loo dhigay dan wadaag iyo makrigii loo dhigay harti abgaal iyo makrigii loo dhigay macnihii beelaha kale waxa weeye waa uu burburay daraada irri Soomaali makrigay dhigeen wixii way dhamaadeen marka makri haddaa dhigto sidaasay ku dhamaanaysaa xasan sheekh maxamuud caawa ayuu madigay kii ugu darnaa xaflad uma muuqato marka ma ka saari kartaa kooxda deegaan ee Jabuuti geele uu soo diray inay ka hees heesaan shacabka Soomaaliyeed ma lagu indha sar caadin karaa diyaaradda laga soo dejiyey maxay ka bedeli kartaa bacrihi fanaaniina la keenay xataa fanaaniintii Jabuuti la keenay Jabuuti sharaf ay leeyihin laakiin geelaa soo diray walaalnimadeeni walaalnimo in meelaha laga dhaadho hadda ma fahmaysaa war caawa ii tahay ba yaakhi caawada waxa weeye naxnu tabcaan waa joocaan kathiir عوضي تايل معني جوعان كثير أنشد والله بالله هستي أنت كور أسمي حسن شيخ محمود نواكي مصاري ذا حناق نخ يا كلب إلي يا أحمر مصاري ذي قبل صوماليات با فوفولة يسان الله شاك قدارتان معنيه إبرواقة دان كنت شناي أسكري لديار قري نمعضي صومالي يوتيوب ككدا وناي إلا إيا شامي لدو سي جبوين كببايقان عمبهان قرهان adduunyadan wixii ma arkayse macnihii la tusay la yiri tush waa laga noqday yaa axmaq
يا حسن معني خنزير ساس إلي يا حسن يا حسن أحمق ساس إلي مصاري رحت نوي خيلة بدأي الموتي يا حسن يا أحمق هذا خنزير ساس إلي حسن الشيخ محمود عاوة مصاري دي أذكرتي لو شاقي شن كنا دولار قادنا إيسان مارك إيسان معني سوماليا كهول قل إيسان قبل مارك إيسان بلاش إسكا فول فول إيسان لو شاقي عوض وحيلين هذا غنزير هذا ما الرئيس هذا وسط هذا وسقان هذا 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 بلداننا أستي ويسارتها يا عوض بلداننا بلداننا بنا digli aw mirifle ma iska arkay sagaashiga dhawrkiya hubki masarida lagu dilay ya kaso shaqay abdu qasim hageel rabi shabeelada hoose in lagu qabsado digli aw mirifle haday tabar leeyeen masarima ay dalban lahay maya masaridi way dhamaatay digli aw mirifle waad xoroodeen markay seen dhulkiina dhacsada markay way isaga filanti markay tabar la idin waayay soo masari la idin ma dalban مصاري ما إيمانه يسوع إثيوبيا نما بحيسو أدين كان هر سيدي مصاري ذلك إن لو ديدو بنام بحينا هر سيدي مركا وائل بحذين ماش أكدي ما نيسان وقت قانان ضدنا إذن كميرة قوتنا إذن كميرة مارك يس إلهي وإذن كرجاري إلهي كحمدية جراح أمانك قرمة ميدوبي بريتولي وحي أكل مايان مجع هذا أدمس كلية إن أصم لو بدل أو مجع كله بس عيدان كإثيوبيا سيدوا يوجوجيان أسكري مصرنا لما كيناي ورقد حسن اللودي بعد دقيقة ذكر ما أقبل شيء بيسوي الديدي محودي كرا بيش عالمك وأقبله سو ويناي حسن شيء فيني طلع موسيقى رياضي وين دمات عدي مصر الديدي إنه يدل كتمادو تين دهنا إنه جين كتحسابك كده marka digla oo miriflow qowdii rabay in lagu qabsado masarida yahay caaw masarida waxay lacnadaayaan xasan awl waa madax banaanahay suu dhahay bariyan madax banaaniyo ku washay darbaxadana ku dhacday ciidan dado u diyaariyay soomaaliya ka hawlgalaysa barwaaqo caawada masaridii la diyaariyay kulli xasan ay lacnadaayaan halkaas ay noo joogto digla oo miriflow dalkii xoroobay markay se macna inta dhiman idinku dhameystirta annagana dadaal baan gelinay qalinkeen inuu shaqeeyana waad aragteen ilaa UN ka barnaamijheen waxbuu qabtay markay se macna shacabka sharafta leh masari marabna marka dhaadeen dareenkiin waa muujisan adduunkan waa ogolaaday xasan barre bartii bay fadhiday firdowsa